وفدي برلناي وهو قاميني مشرح اتشقد مدحوين حزب معارض كي وداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ومالمه وجود بي كسوغنا قبل كسناق مقال احمد حديث سعيري قابو اي ارور هوري وحي كك اعتمان اسلا مقال داسي يقونا وسي تشيدي ديقانا داي كمديهين كارين حرالبا حرمولي هريدي حرحر ايو ولبا قاعي وحانا وفتiga deegaanadaasi loogu sameeyay soo dhaweyn aad u ballaaran iyadoo aad arkaysay shacab aad u tira badan oo wadada hareeraheeda kululaya calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka wadani iyo caleema qoyan وفتiga مشرح عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا وحا مناسبه هاري مشرفيد عسومد اهل لوغو سميهي ديغانكا غاعي وحانا مركي اي غارين وفتiga هلكاسي كو قابلي مدح دقميد دلينيرا هوين يا دد ادو تيرا بدن او هلكاسي كو سو دوي وفتiga هو مرانيو حبل نغطي ugu horeena waxa madashaasi laga soo jeediyay hadal aad u tiro badan oo isugu jira dhirigelin guubaabo iyo waliba dareen muujinaya in shacab weynaha deegaanadaasi ay hami weyn u qabaan xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaasina ay ka rajaynayaan isbeddel dhaba hadaladii odayaasha iyo madax dhaqameedkii haweenkana waxaa ka mid ahaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhawaada baan leenahay dhibaatada arkaysaan ee lintu u burburtay iyo biyalaan beerta qudhi waxay mudana guddoomiya biyaha sugtaa 5-4 habeen bay biyaha sugtaa miilada waxaan rajayn doonaa reer haleena ciddii dhibaatada idin soo martay iyo duruufta idinku hareeraysan ciddii idinka saari lahaa waa xusbiga wadani xilliga uu talada dalka ku guulaysan doono meesha laada daala dadkoo dhan baa yimaadaa laakiin halka waxa la keenaa cidda leh jeclada gaarka iyo rabitaanka iyo maxabada laga leeyahay halkan la keenaa waxaan marka tilmaamaynaa mudane guddoomiye beesha deegaankii markay dabad iyo gudo wada tashatay waxay go'aan ku qaadatay tala kasta iyo tallaabo kasta ay qaadaan inay naf iyo maal anfac iyo talo mid walba intaad kursiga fadhiisanaysa inay hareerahaaga taagnaadaan ee aad noo soo dhaweyseen waxa ahayd wax weyn mid aanan la ilaabi karayn waa mid qalbiga qaboojinaysa waxaan arkay meelo fara badan oo qurux badan oo aanan weligey iyo abadkayba islahayn somalilan bay ku tahay waa casunay waana yeeshay waa u hambalyaynin maadaaba ayna yeeshay oo na soo qaabishay boqolkiiba boqol waan u hambalyaynaynaa wafdiga uu wato guddoomiyuhu iyo salaadiinta iyo madaxda kale ee xisbiga maraysa iyo haweenka insha allahu tacaala wax badan baanu tabaynaa waxaanu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto oo noo qabato mudane madaxweyne meeshana waa wadani indha laga baqaa ilaah bay ku yaalli deegaanku waa wadani waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdiga qaaliga ah ee maanta halka noogu timi waa maalintii koowaad ee nin madaxweyne doonaya uu yimaado deegaanka haleena aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deegaanka ballaadhani wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xisbiga wadani wax la maalgashado warsoo sidaa maaha inuu sidaa codkiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba inuu geliyo warsoo sidaa maaha xisbigan waxaan idiin sheegayaa inama yaryar baa badda galay kalluun bay doonteen waxay soo qabteen nin waliba wuxuu soo qabtay 3 subax bay kala baxeen nin waliba wuxuu soo qabtay 99 xabadood oo kalluuna oo xaqiiqdii calankaas oo kale ranjigiisa yahay may iibsana mana ay qalin waa sida ay wax yahayeen warkan waa calankii wadani badiisa ku sii daaya marka badibaaba laga taageeray dhanka kale geesta xisbiga mucaaradka wadani iyo mas-uuliyiintii ka socday ayaa waxa ay uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta madaxda odayaal dhaqameedka deegaanka gaaci soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen iyagoona halkaasi kula hadlay kuna dhiirigeliyey si ay ugu heeliyaan codkoodana u siiyaan xisbiga mucaaradka wadani waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa wixii aad codsateenna sidaasi leeg bay maskaxda ugu qorantahay ogaada maaha madal la allaawi karo oo si fudud caqligaiyo uga bixi kara maskaxda qofkii arkay maanta tan casuumadda maanta halkan laynoogu sameeyey iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa
aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh ee aad casuumadda aad maanta wafdida ugu fidiseen. Midna inaynu ilaahay ka barinay oo ka ducaysan ilaahaan inaga tusin kulmiye meesha tan deegaankan inoogu keeninba inaad ka ducaysataan oo ay bar hore yimin lahaayeenba meesha tan hadday yimaadaan. ugu dambeyntiina Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu shacabka u ballan qaaday in ay baahiyaha iyo dhibaatooyinka ragaadiyey ee waddoxumadu ay ka uu ka tahay iyo caafimaad darraduba ugu ballan qaaday haddii xisbiga wadani uu ku guulaysto in uu ka haqabtiri doono, waxaana hadaladiisii guddoomiye Cirro ka mid ahaa. Hablaha dhallinyarada iyo waayeelkaba jiif caqalka iyo cuqaasha aqoonyahanka runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa marti soorka nagu soorteen halkan maanta. Guud ahaanba Soomaaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu ku sii kala yaryahay oo gobollada bari baa ugu sii yar. Barnaamijka siyaasiga xisbigan waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale haddii ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo, wax laga qabto, in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto. Waxaan isleeyahay haddaynu qorshe wanaagsan samaysanno, intaba waynu ka qaban karnaa, waayo deegaankan waxaa hadda ka hadlaysiin caafimaad. Deegaanadan soo maray waxaa ugu badnaa inaanay lahayn rugo caafimaad. Laascaanoodi la ceregaabo laba habeen baan u soo dhaxnay dhulku intuu baaxadiisu leeyahay waa arkaysaa. Intaanu deegaan soo marnayna baahida halka ka jirtaana xaggaanaba ka jirtay. Weliba idinku dhul barwaaqaa degantiini iyo dhul oomanaa bay degeenayo oo daaquna ku yaraa, xooluhu ku yaraayeen. Intanoo dadu meel wada joogta way arkay, way yaray intaanu soo aragnay. insha allahu dee haddaanu deegaankii barannay waa u soo dalxiis tegaynaa hadda haddii alla ka dhigo. Waa imanaynaa dadkana waa u soo sheegaynaa. Waxaan idin rajaynayaa guul Soomaaliland ha noolaato. Isku soo wada duuba waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada Sanaag, ayaa waxa ay shacabweynaha ku dhiirigeliyeen inay qaataan kaalalka codaynta isla markaasina ay isla barbartaagaan xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani. Yahya Sheikh Ismaaciil, Kalsan TV, Ehri Gabo.